رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي إسكالي مهد ضمانتد سقايانا ويديسانينا تبارك وتعالى إنو توفيق دينا وفتشيو. waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo mas'alo ku saabsan cudurkan halista ah ee hadda dadka baabi'inaya adduunka oo dhan khalkhal geliyey. xugum ka mida axkaamtiisa oo ah ruuxa muslimka ee u dhinta cudurkaas ama xanuunka u dhinta sidii loo doogi lahaa iyo sidii loola dhaqmi lahaa ayaan doonayaa. waa su'aal timid aadna u taagan inaan wax ka idhaahdo insha allahu tacaala. horta marka koowaad meydka in la gubo waa xaaraan. arrintaa inta laga dagaalami kara in laga dagaalamana waa laga maarmaan. ruuxa muslimka ah sida xadiidka culimada qaarkood ay sugayaan, qaarna ay leeyihin waa mawquuf ku soo arooray, ruuxa muslimka ah in isagoo nool laftiisa la jebiyo iyo isagoo dhintay in la jebiyo waa isku mid buu nebigu yiri sallallahu alayhi wasallam. waa midda labaadee rasuulkeenna waxaa ka sugan sallallahu alayhi wasallam dabka sidiisaba waxaa wax ku guba allihii dabkan iska laha, bimacnaa noolaha lama gubi karo. xataa meydadka gaalada nebigu sallallahu alayhi wasallam markuu dagaalkii Badar kaga adkaaday ma gubin nebigu sallallahu alayhi wasallam, laakiin ceel buu ku daadiyey. oo markii gaaladu iyagu is-aasi waayaan inay muslimiintu aasaan oo asturaan, karaamada bini aadamka ilaahay karaameeyey bay ka mid tahay, gaal ha noqdo muslim ha noqdo. sidaas daraaddeed meyd in la gubaaye oo dab la geliyo sax ma aha. arrintaas waa in aad looga taxadaro, muslimiintuna ay dowladaha kala hadlaan inaysan amwaadda muslimiinta la gubin. ta labaad waxa weeye qodobka labaad ruuxa muslimka ah markuu dhinto axkaamta waajibaysa waxaa ka mid ah oo dadka laga rabo inay u sameeyaan in la dhaqo. haddii ay suurtagal tahay meydka muslimka in la dhaqo waa waajib kifaa'i ah. dadka marka meesha la jooga uu ku dhintay ayaa waajib ku tahay inay dhaqaan. hadday dhaqmadii suuroobi weydo, sida hadda maalan dadka cudurkan u dhimanaya oo kale, dhaqmadii hadday suuroobi weydo ama jirkii ruuxa gogo'ay ama ma ahe cudur laga baqayo inuu gudbo ayuu u dhintay oo dhib ka weyn baaba laga yaabayaa inuu ka dhasho, si kaleeto oo looga xeeladeysan karana ma jirto lagu dhaqi karo. haddii dhaqmadii ay suuroobi weydo ama dowladihii iyo nidaamyadii markaa gacanta hawsha ku hayay baaba diiday in la dhaqo, markaa dhaqmadii hadday suuroobi weyday xugum sharciya bay noqonaysaa oo meesha ka baxay. sababta waxa weeye in badanoo axkaamta shareecada ka mid iyo waajibaadka iyo faraa'idda diinta ka midii waxay u dhacaan oy meesha uga baxaan markii uu ka dhalanayo samayntooda darar iyo dhib ka weyn markuu ka dhalanayo. haddii dhaqitaankii si toosa in loo dhaqayo ay ka dhalanayso dadkii dhaqayay inuu xanuunku u gudbayo, marka intii naf nool uu galaafan lahaa xukunkii dhaqitaanku marka meesha waa ka baxaya, wuu dhacayaa sida axkaam badanoo shareecada ka midaba ay meesha uga baxday oy u dhacday. haddii dhaqitaankii uu suroobi waayo, markaasi waxaa loo guurayaa beddelkiisa oo ah macnaha waxa weeyaan in loo gebagabeeyo, siday culimo fara badan tilmaamayaan, kutubta fiqigana ay culimadu ku sheegeen. marka waxaa la samaynaya waa loo gebagabaynaya, waa loo boodhaynaya kolba sidaad u taqaanaan. gebagabadii hadday iyadiina suroobi weydo sida hadda ay u badan tahay, maxaa yeelay qabayska iyo gebagabadu labaduba waa inay jidhka gaadhaan. waxa la dhaqaya waa meydka jidhkiisa. haddii dhaqitaankii suroobi waayana waxa loo gebagabaynayo waa jidhkiisa. inta badanna hadda dadka xanuunkan u dhintay dowladuhu waxay keenayaan isagoo xidhan oo plastic lagu xidhay, laga yaabo inuu sanduuq ku jiro, isagoon jidhkiisiba la gaari karaynin oon la ogolaynba in jidhkiisa la faydo ama la gaadho ayaa la keenaya.
markaasoo kale haddii jirkiisiiba aan la faydi karaynin oo la taaban karaynin markaa qabaysna in loo qabeeyana suurtagal maaha oo la dhaqo in loo gebagabeeyo beddelkii yani dhaqidda in loo gebagabeeyana suurtagal maaha labadaasi hadday meesha ka baxaan maxaa soo hadhaya marka waxaa soo hadhaya markaa in sidiisa lagu aaso in balaastigga ku dadan korka laga dhaqaayo macno ma samaynayso in isagoo balaastigga ku jiro oo aan jirkiisii la gaari karin carro loo marmariyana macno ma samaynayso leanno dhaqitaanka iyo carraduba waa inay jidhka gaadho haddayna jidhkii gaadhi karaynin oo balaastiggaasi uu ruuxii ku jiro meydkii ku jiro markaasi labadiiba meesha way ka baxayaan dhaqitaanna ma jiro gebagabana ma jirto markaas waxay noqonaysaa marka laba xugum oo sharci ah oo suuroobi waayey oo markaa meesha ka baxay oo dhacay ayay noqonayaan taa waa midaas weeye haddii sidaasi marka aan uga gudubno dhaqitaankii ama gebagabadii hadday miduun suurowdo la heli karana waa la samayn haddayna suuroobi kalena labaduba meesha ka baxayaan waxaa imaanaysa markaa kadib kafanta balastigan lagu soo duuduubay ee uu ku jiro waa lagu gaabsan karaa laanna kafantu asal ahaan waa meydka waxa ku duuduuban way meydka wixii lagu qariyo kafan baa la yidhaahdaa haddii la heli karo suurtagal tahay in laba maro oo kale looga korreysiiyo laba kafanood oo kale loo sameeyo ama hal kafan oo kale loo sameeyo oo hal maro oo kale lagu sii sameeyo la heli karo suurtagal tahayna way fiicantahay waa laazimse ma aha marka xaggii kafanta sidiisa aasi karaa wax mushkila ah ma laha waxaa soo hadhay oo laaban ku tukashadii ayadana waxay ka mid tahay faraa'ida iyo waajibaadka kifaa'iga ah oo meydku markuu dhinto muslimka ah in lagu tukado waa waajib dadka muslimiinta jooga meesha ku dhintay qaar ka mid ah inay salaada ku tukadaan waa waajib waa xilliga saaran waa mas'uuliyad iyo waajib iyaga saaran waay meydka wax saaran ma jiro mar hadduu isagu dhinto laakiin dadka ayaa laga rabaa inay ku tukadaan haddii sida asalkii marka waxa weye meydka muslimka marka lagu tukanayo in la keeno dadka ku tukanayo hortooda in la keeno la soo dhigo ayaa asal ah haddiiba la heli karayo dadkaasi ku tukanayay ee meydka la hor keenay inta ay u jirsanayaan inay ka fogaanayaan inay yani masaafo u jirayaan mushkilo weyn ma leh inay waxoogaa u jirsadaan oo ka durkaan haddii maslaxa loo arko wax dhiba ma laha yani wax weeyaan inuu hortooda yaallo waa muhiima laakiin shareecadu ma xadidin inuu masaafo intaa leeg loo jirsado meydka in marka lagu tukanayo ma qeexin shareecadu saas daraaddeed fil amri saca yani waa arrin iska kolba inta la isleeyahay waa laga durki karaa oo khatarta la dareemahay lagaga badbaadi karaa laga durkayaa xaggaasoo kale isagoo yaalla ayaa lagu tukanayaa sida fiicani wax weeyaan inay dad badani ku tukadaan muslimka ah inta la heli karo laakiin haddii la waayo 3 ruux 5 ruux 10 ruux kolba intii la heli karo intii suurtagal ah ayaa ku tukanaysa asalku marka wax weey in meydka la keeno lagu tukanayo dadka hortooda la keeno hadday suuroobi weydo laga yaabo dawladaha qaarkood inay diidaan oo yidhaahdaan muxuu ahay maya laguma tukanayo hadday taasi dhacdo markaasi wax sameeya oo suurtalaba optionka labaad khiyaarka labaadi waxa weeye asaga oo ku jira qabriga markii la aaso kadib ayaa inta qabriga la dul tago ayaa qabriga kiisa salaatu janaaza tukanay nabigeena ka sugantay sallallahu alayhi wasallam gabadhii masaajidka nadiifin jirtay ee xaari jirtay markay dhimatay saxaabadu iyagoo u sheegin ay aaseen gabadhii nabigu tabay sallallahu alayhi wasallam war gabadhii masaajidka yani nadiifin jirtay aaway bayraad rasuulka ilaahay way dhimato waan aasnay maxaad iigu sheegi weyday buu nabigu sallallahu alayhi wasallam kadibna uu tagay rasuulku sallallahu alayhi wasallam qabrigeedii buu tagay korkiisu ku tukaday nabigu marka ruuxa muslimkee dhintay qabrigiisa inta la tago waa lagu dul salaadii janaazada ayadana taasaa la sameynaya waa haddii ay suroobi weyday dadkii ku tukanayay oo wali qabriga la geynin inay ku tukadaan hadday suroobi weyday qabriga marka la geliyo kadib baa lagu tukan karaa salaadii janaazada hadday suroobi weydo in xataa qabrigii la tago oo dawladaha qaarkood iyo nidaamyada qaarkood ayba diidaan in la tago marka waxaa loo tukanayaa ama lagu tukanayaa salaada la yidhaahdo salaatu janaazati alghaayb
ruux kaaba maqanba salaada janaasada loo tukado ayaa markaa lagu tukanayaa oo masaajida iyo kolba meeshii kale ayaa loogu tukanayaa sida nabigeenuba sameeyey sallallahu alayhi wa alihi wasallam najaashi boqorkii la dhihi jiray boqorkii xabasha markuu geeriyooday madiinu joogaa sallallahu alayhi wasallam ayaa waxyi loogu soo sheegay markaasuu nabigu saxaabada u sheegay wuxuu ku yiri nin walaalkiina oo saalixa ayaa geeriyooday kadibna nabigu sallallahu alayhi wasallam saxaabada wuu safay halka isagoo madiina jooga ayuu nabigu sallallahu alayhi wasallam salaatu janaazat alqaib ayuu kaday ama u tukaday nabigu sallallahu alayhi wa alihi wasallam isaguna wuxuu ku dhintay ardul xabash ku dhintay markaa nabigu sallallahu alayhi wasallam dhacdada wuxuu u sameeyay waxay ahayd salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wuxuu u sameeyay calashan najaashi dhul gaaluu ku dhintay cid muslim oo ku tukatayna ma jirin waa takhriijka culimada midarinayaan marka ruuxii muslimka hadii la aasay asagoo oon lagu tukanin ay suroobi weyday asagoo intaan qabriga la gelin in lagu tukado ay suroobi weyday qabriga inta la dul tago in lagu tukado marka waxa weeye isagoo laga maqan yahay ay salaatu janaazat alghaib marka lagu tukanaya sidaasa marka loo mareynaya dhaqitaankii iyo kafantii iyo muxuu ahaay salaati janaazada kusaasa la sameynaya hadii ay asal noqoto ruuxa muslimka asalaan muslimiinta sida loo aaso waa in oo aan meel ku jirin qabriga la dhigo laakiin wadamadaas laga yaabo reer galbeedka iyo dhulalkaasi inay qasbaan baa laga yaabaa in sanduuq lagu aaso ayadana culimadu waxay leeyihiin xaaladaas oo kale mushkilo ma leh isagoo sanduuqiisa in intaas inaan cadeeyo masaa'il kale tan insha Allah ta'ala baabka la xiriira kolba sidii duruuftu u saamaxda ayaan insha Allah ta'ala bidoona ilahi tawfiiqda hayna waafajiyo hada billahi tawfiiq sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam